ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan madaniga SSB ayaa ku sii durduraya buqdharkayn iyo qorilugu kuwaasi oo ay maalmihii ugu dambeeyay gaarayeen cutubyo cusub oo ka kala yimid deegaamada beelaha Habarjeelo waxana dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayaa galbeedka gobolka Sool iyo qayba ka mid ah gobolka Togdheer ciidamada tan ayaana saacadaha soo socda ila wareediyadu noo xaqiijiyeen in ay weerar ku kala bixin doonaan deegaamada ay huwantu haysato ee duulaanka qaawan ku qabsatay ciidanka militeriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaguna diyaar garowgii ugu dambeeyay wada maadaama oo sanadku uu gabagabo ku dhow yahay Soomaaliland ay qorsheynayso inay dirir ballaaran oo seefka isku haysa qaado bilowga sanadka cusub ee 2024 haddaba si aynu faahfaahin dheeraad ah uga ogaano waxa si toos ah khadka telefoonka ugu jira Axmed Ilka Case oo jilaa ah sida oo kalena ka tirsan ciidamada SSB waxana uu ku sugan yahay magaalada Qorilugu ugu horeyntiina waxaan weydiiyay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay damaantina aad baad idin salaamayaa waxaan joognaa magaalada Qorilugu saad horaba u sheegtay waxa gaaray halka cutubyo ka tirsan ciidanka SSB gaar ahaan beesha Shaarbini waxa ay ka mid tahay uun diyaar garowga ay ku jirto ciidanka beesha Habarjeelo ee SSB loo yaqaano waa cutubyo aan u dhoweyd baxa gandarcooyi halka ka carbinaynay hordhacoodii oo maanta soo gaaray waayahay dhinaca buqdharkayna waxa gaaray ciidamo kale iyaga maxaad warka haysaa yusuf halkana waxaa gaaray ciidamo iyana ka tirsan ciidamada SSB ama beesha Habarjeelo gaar ahaan waxaa gaaray beesha Yuris oo iyadabna in dhoweyd iyana tababasho ballaaran ku jirtay iyana hordhacda halka ka gaaray marka waxa wajiga dhaqdhaqaaqan wuxuu ka mid yahay uun ciidamada SSB ee ama beelweynta Habarjeelo difaaca wadanka ama meesha inta Habarjeelo degto inay difaacaan waxa weeye sharaftooda iyo dowladooda ay isbarbar taagaan waayahay muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jiray aragtiyo iskhilaafsan oo deegaanku ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay cuqaasha qaarkeed iyo sidoo kale siyaasiyiintu u ololeynayeen in nabad la qaato arrintaasi maxaa iska bedelay waqtigan walaal yuusuf horta kolladii anagu markaan lahay ciidanka madaniga waa ciidan Habarjeelo Habarjeelona waa Habarjeelo waxaan anigu aaminsanahay salaadiinta Habarjeelo haday tahay suldaanka guud oo marka hore horta beeshu waxay wadaajiba saahadarkii suldaanka ama ciidamada maanta yimaha aadan ama ciidamadii hore madaniga ee hore joogay haade hadalkii suldaanka guud baa horta la jiibaya ama salaadinta Habarjeelo dhan ay soo wada jeediyeen marka aan u soo noqono hadalka kale aad sheegayso waxaan ugu aaminsanahay inaanay salaadinta beesha Habarjeelo aan kala qaybsanayn laakiin ay tahay salaadin isku xiran oo iyadu isxaalug waxa weeye hawshooda hoosta ka wada xidhisan tahay oo isku dubaridan intaa markan hore uga sii socono waxaa jira oo kala qaybsanaanta iyo waxa fikrada kala sheega waxaa jira suldaan birdhuuto nabad ka hadlay dee nabaddu hadii la helayo maxuma waana ku mahadsan yahay inuu nabad doono haddii la helayo anagaana ka jecelba jecelna nabadda la baadi doono laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye war Habarjeelo maydaa duulaan horta mise duulaan baa lagu miya su-aashaasaa u baahan in la isweydiiyo horta la eego marka deegaankan la haysto deegaamadiisii oo magaalooyinkiisii la gubay sidee ayaa ay nabad iyagu u dooni karaan baa la isweydiinayaa wallaahi dee horta yuusuf fikir xun maaha oo haddii dadka dee meel dhibaata ka dhacdo dee wixii dhacay dhaco ilaahay baa qoray laakiin haddii waxa weeye badbaado la doono oo dad ragga qaar doona way ku mahadsan yihiin runtii wax lagu dhalin karana maaha wax lagu saari karana maaha waxa weeye waana waajib u leeyahay qof kastaaba inuu nabad dooro ama ka dhibta isku dhacday inaado ama ka dhibta wadaha laakiin kii dhibta waday haddaan isagu nabad doonayn sidee baa kii dhibta loo geystay nabad u doonaa wala aniga su-aasha in badan bay soo noqnoqotay horaan uga hadalay waxa weeye beesha ku hadashay waxa weeye cid waliba ka hadashay sidee baa qofkii isaga dhibka loo geystay uu nabad u doonaa iyadoo weliba kuwii dhibka u geystay dul taagan yihiin hanjabaad la dul taagan yihiin waxa dhacaya oo caqli galaya maaha laakiin anigu waxaan aaminsanahay shubdaankaas inuu weygeysa maray hadaloo tinimo loo wanaagsan uu ku hadlay marka yuusuf way hadalkaasu hadal xun ma ahayn shirkii dhallinyarada ah ee beeshaasi bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag iyo meelo kaleba degta oo magaalada Burco lagu qabanayay ayaa fashilmay oo buuq yaqsa waxaan ku dhammaaday arrintaasi ayaa ka dambeeyay baad isleedahay maadaama aad goob joog ahayd wallaahi yuusuf arrintaas wax sal yaraad horta marka hore meel ku hayo ma ahay beesha Habarjeelo ee dhallinyaradeeda wax raadka ku hayar ma ahay laakiin waxay ahayd waxaa shir si gaar ah u qorsheysan oo dad gaar ah oo waxa weeye waagun doonayaa oo ay wadaan oo midnimo uun ay ku doonayaan oo rabaan inay halkaa midnimo uun ku muusiyaan haddaba waxaa yimi dad si khaldan uga faa'iidaystay Habarjeelo ama dhallinyaraha haata ama waayaha haatee waa labo waa nin ka qorgista ee maanta gurigiisi ka yimi ee dhaxanta fadhiya iyo ninka bari taaraya ee dhaqaalaha la dultaagan ama qurbaha jooga ama dalkaaga mid baa saddexe
ma ha waqtiga fudud ugu soo haya saacadaha fudud ugu soo haya ayaa ciidanka SSB qorsheysan. Jilaa ilka casse ayuu ahaa oo si toos ah khadka telefoonka igaga warramayay magaalada Qoriligood ee gobolka Togdheer.